السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وديال كسو دوادا قدبدا وركينا ودور كرون إذما فربدا أو توبر لوغ فري دالك إثوبيا أو الأف أو الأد أو بلاران كالوريكتي إذما دا ميلتريغا دالك إثوبيا تي بي ألف أو إذما قرمد أه كسي دابولي صفري ما هوري إيه دقالك أفاينك حوغا تي بي ألف أو شغي إن أي كجوسان دونان دالك إثيوبيا كدي مركي دالك إيوغد حريان دولة دا إثيوبيا أيا عيد مدى TDF وحا أي كو أيدي سي تعدية بين أدنمو معلول آد وبعان أو لغسو شيغيو قبلك وقوي تكريغا داوديال كسو دوادة قدو بداسي إيه كوكالي أو فاحسان maalmahan waxa aad u soo badanaya ciidamada aadka u far badan ee loo furiyo tababarada iyo kuwa loo soo xiriyo gudaha dalka Itoobiya kuwaasi oo ay sameynayaan dawladda federaalka Itoobiya dhalinyaro aad u far badan ayaa waxa ay u furiyeen waayadii dambe tababaro kala duwan kuwaasi oo lagu soo gurayo furimaha hore ee dagaalka balse ma waxa ka dambeeyay arintani ayaa ilaahay hadda dadka aysan garaneynin waayo Itoobiya waxa lagu tirin jiray dowlad quwad weyn leh ciidamo aad u far badan oo tababar horay u lahaa ay joogan hadii taasi ay dhacdana ay dal u soo weeraro ama ay dagaal ay gashana la filayay in ay iskaga filan tahay balse ciidamada tirada badan ee waayeen dambe uu aad u tababarayo wasaaradda dalka Itoobiya ay bi Ahmed ayaa waxa ay khalkhal ay ku abuurtay gudahaanba gobolka Geeska Afrika dagaaladii maalmahan ka socday Agadizay ayaa sii xoogaystay dagaalada ayaa waxa la isku adeegsanaya hubka noocidiisa kala duwan labada dhinac waxa ay kala sheeganayaan in ay kala gaareen guul aad u waaweyn balse waxa laga soo sheegayaa goobtaasi in uu ka jiro dhimasho iyo khasaare aad u weyn iyo waliba gaadiid dagaal oo gubanayo ayaa halkaasi lagu arkayay wali dagaalka ka socda aaga dhisay laguma kala bixin waliba waxa la arkayaa gawaari holacyo iyo ciidan fara badan oo furimaha lagu sii daabulayo labada dhinac mid kasta waxa uu doonayaa in isaga uu sii heesto aaga uu ku sugan yahay dibna uusan oga durkin ciidamada TDF ayaa waxa ay maalmahan ay ku daadgureynaysaa furimaha hore ee dagaalka gaadiid dagaal iyo waliba ciidan aad u far badan gawaaridani ayaa waxa lagu sheegay iyo waliba ciidamada in ay yihiin kuwa gurmad ah kadib markii kubi hore ee furmaha dagaalka ku jiray in badan oo kamid ah ay leedeen ay u baahdeen gurmad dheeri ah in ay helaan waxa la arkay gaadiid fara badan oo dagaal oo ku sii qulqulayo Agadizay iyo waliba Gondar kuwaasi oo waliba dagaalka qayb ka noqonayo afayeenka xooga TPLF Gitaju Rida ayaa waxa uu wareysi u siiyay TTV laga leeyahay dalka Masar isaga oo sheegay in uu doonayo ama ay doonayaan in ay xoreeyaan gudahaanba dalka Itoobiya kadibna afti laga qaado shacabka dalka Itoobiya wariyuhu waxa uu sheegay in Soomaalida iyo Oromadu labaduba ay doonayaan in ay ka go'aan Itoobiya Gitaju Rida waxa uu iska diiday in ay doonayaan iyaga kaligood in ay ka go'aan si Itoobiya kale udud ay u yeelato kadibna iyaga loo la dagaalo balse waxa uu sheegay in dagaalka saf ballaaran ay u wada gari doonaan iyaga iyo waliba Soomaalida iyo Oromada halkaasina mid kasta uu kaga dhawaaqi doono inuu ka gaay dalweyn hildhay jiray Itoobiya ururka dhalinyarada ee qiro ee Oromiya ayaa waxa ay ku biirtay ciidamada jabhada xoreynta Oromiya ee loo soo gaabiyo OLF culeysar leh ayaa waxa uu soo waajahayaa dalka Itoobiya ururkani ayaa waxa uu ahaa urur u dhaqaaqo dhalinyarada Oromiya waliba ku goobin jiray in ay wadaniyadda ay ka shaqeeyaan balse hadda waxaa la dareemayaa in iyaga laftooda ay qayb ay ka noqdeen dagaalka ka jiro gudaha dalka Itoobiya jabhadani ayaa waxa ay maalmahani ay soo bandhigaysay udud military iyo waliba iyada oo dhul aad u ballaaran qabsanayso halkaasina dadka ku nool ay oo leh kula hadlaysay ama ku goobinaysay
إن أي يجا أي جولسان دونان جودهان أي حكومة دونان دلوينها إتوبيا دولة إتوبيا يا إني ما دتيدي أبوها أي كؤيد سين أي جستين تعديو تعديه بلارن إن أي جستين أي أبوها أي كؤيد سين إني ما دتيدي أف أي كسران قبل كأحمر دا dad la hadlay TV-da ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada TDF ay kala kulmayeen tacadiyo kala duwan dil iyo jir dil iyo wariba in ay ka xoogayeen hantida ay haysteen balse eedeyntani ayaa wali waxa aan ka jawaabin dhanka TDF inay jirto iyo in kale dhanka kale waxa macluul aad u baan laga soo sheegaya gobolka Tigreega waa halka hadda ay ka arimso أما أي كأخرين الحوجة تي دي إف سي بحدنا أي جعنتا أي وهايان معلول أدو فربان أي وحا لغسو الشيغي يا إن داد كديغان كأي سو وجهدي تاسي أو وليبال أوران كرام معلول تي أو بانيد أي داد كاسي أي درس أي ليهين أحرنتاني أي وحا أي إيمان هسا كدي مركي قلقات أهريي إسبوع عن دحدي سا هل كاسي إلا قارسي يي برسيه لم أغا إنتا أي كاقبان دونتو قرقار كاسي ما بقى أنت وكتري دونا قاعدة ذاك جرت هالكاسي والزهرة دارم هدي بدأ دل كيتو بيا أيش تي إن أي خلط تاريخي أه أي قشي أي نكون قندون تو دولة تونسية إن أي قولها أمان كأي كدل بتو إن دبلوسو عليو مران كأود حيو دولة ها مصر السودان إتو بيا إن أي دب يجا أي ولا حدلان wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in ay si kulul aan baareynayso hadalka Tunisia ka soo yeeray ayna shaqo kulahayn arrimaha gudaha dalka Ethiopia wasiirada arrimaha dibadda Ethiopia ayaa ku dhawaaqday in aysan jirin isticmaalka biyaha wabiga Nile ee Ethiopia cid ka hor istaagi karta balse siday dooran iyaga ay uga macaashayaan ama ay uga shaqeysanayaan biyaha wabiga Nile waa la xakameeyay oo biyo xireen ayaa biyaha qabanaya wabiga waxa uu hadda uu isku bedelay haro waaweyn biyahana wabiga Nile waxa uu ku qulqulayaa oo kasidiisa ay u qulqulayaa Ethiopia harahaasi weyn ayay biyahaydu ku kaydisay sanadkan waa uu soo dhamaaday sidii ay oga baahneyd ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda dalka Ethiopia daawada yaal waxa intaasi nagu dhan war wixii dal yah dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen intan warkan mid ka xigo hadii ay baidmo aan ku kulmeyno waxaan idin kaga teenaa sidaas iyo nabad galiyo.